Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo horkacay wafdi ballaaran oo isugu jira mas'uuliyiin sarsare oo xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo wafdiga qurbojoogta oo muddooyinkanba booqashada ku kala bixinaya deegaanka Soomaalida ayaa u kicitimay degmada Guursamee tuulada Golo-XAAJO. Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo marwadiisa Sadiiqa Cabdi Ismaaciil iyo mas'uuliyiin sare oo kale ayaa waxa uu si galbiyay waqtiga qurbojoogta tuulada Golo-XAAJO halkaas oo khudbadii furitaanka uu kulankaasi kaga hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar isagoo qeexaya ujeedada booqashadan ka dambeysay ee qurbojoogta sababta ay u soo booqdeen degmada Guursamee oo Barre wuxuuna ku tilmaamay sida tan Golo-XAAJO waxa maanta loo keenay ee Awbarre loo keenay degmadan Awbarre ee hadda aad soo aragteen iyo tan Guursamee waxa weeyaan waad arkaysay gudoomiyuhu wuxuu ka sheekeynayay inta iskuul leeyahay inta waxbarasho leeyahay taasoo soddon iskuul ba shaqaysa weyn oo aad joogta biiba degmadii kale labidka ahayd ee maxaa ku rahaayay ama dhuxun ama maxaa ku rahaayay garbo ama fiiq iyo degmooyin kale lamid ahaa iskuulka marka la geeyay in la gubaal yaa laga walwalayaa oo nin halkaas shaqanaya inuu reer garban yahay oo dhuxun yahayba looga cabsanaya waa iskuul qalabkii iyo tamaashiir baa looga baqanayaa inuu la qaato dawa looga baqanaya in la gubo doodii dadka looga baqanaya iyo tii xoolaha halkan iyo deegaankana maanta wax kasta hadii la keeno looga baqan maayo cid baa gubi halka haddaad seexato ood maanta halkaas seexato wax kula hadli iyo wax aad ka baqani iyo wax haba yaraatee yacni sidoo kalena madaxweynaha oo khudbadiisa sii wata ayaa wuxuu ka hadlay beentii nabadiidku ka khaldi jireen qurbojoogta oo horumarka iyo isgaarsiinta runtii shaaca ka qaaday wuxuuna ku dardaaray qurbojoogta sida tan kale midna waa la ogaaday haddo yani adduunkii maxaa ku rahay waxaa miidiyaagii baa jira oo warkeenan maanta hadda FM-ta ku jira oo live ugu jira dadka dhan baa dhegeysanaya waxa weeyaan marka way fashilantay arrintii maxaa ku rahay hoos loo qarinayay salaan hadda waxaa jirtay hadda dhanka taleefanada degmada uu galay degmooyinka dhan taleefanada way galeen waxaa jirtay inay dhihi jireen xilli markuu ama yacni taleef ku jiray waxaasaa dhacay kan baa dhacay sidan baa la yidhi kan baa sameynay waxa hadda ninkii lagu yidhaaha taleefan xaafadooda bala saaday arrintaas ma jirtaa waa ma jirta weyaan shir bay qabaan waxaasaa dhacay kan baa dhacay gabadh heel baa la dilay dad nooloo taagan baa dhihi waa la dilay gabadh taagan baa dhihi waa la kusaday arrintii reerkoodii ninkii uu taagan yahay xaafadiisii uu la hadlay arrintaas ma dhacday maya ma dhicin gabadhu waxay ku maqantay hadda bacda quraankii hadda ku maqantay baa iskuulkii jirtaa marka arrintii way beenada beentii way soo xilatay marka hadda ilaahu taleefanada iyo horumarka iyo idinka jajabin baadalay wax yacni maxaa ku rahay hadda iyagii meel ay yacni beenti meel la qabtay yeelatay meel la qabtay yeelatay warkeena hadda beri caawa wuxuu geli universal tv uu geli caawa laga daawa halkan maraygiina waa laga daawan yurubna waa laga daawan wafdigani qurbojoogta ayaa waxay ahaayeen kuwo isugu jira kuwa muddo dheer mooga deegaankooda iyo kuwa hadda safarkoogani ay ugu horreysay waxayna soo booqdeen mashaariico horumarineed oo badan kana mid ahaayeen mashaariicaha isugu tallaalka iyo naaxinta xoolaha ee tuulada faafan taasoo xafiiska cilmi baarista dalagga iyo xoolaha ee dowladda deegaanka soomaalida uu fuliyey madasha Golo-XAAJO oo si heersaraa loo sii agaasimay kuna diyaar ahaayeen kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee dowladda deegaanka soomaalida oo goobtaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dowladda deegaanka soomaalida ambaasadorka oo ah madashan oo uu ka hadlay gudoomiyaha gobolkani jigjiga mudane mawlid xayir ayaa wuxuu ka codsaday qurbojoogta walaalayaal maanta kuraasi baan u baahannahay qaalin baan u baahannahay ilmaha meeshay joogaa kursi uu ku fadhiista iyo sabuurad wax dhigtaan u baahannahay xabad lagu soo rido uma baahnin uma baahnin anagu maanta waxaan idinka sugaynaa muxuu ahaa sariirihii aad maanta referal hospitalka hospitaalka jigjiga aad ugu ballan qaateen ee berri aad soo diraysaan wardalkiina soo maalgashada walaalayaalow kelilada kale tigre iyo axmaare iyo maaha dowladda keliya wax horumariye qurbojoogtiina idinkoo kalaada horumariye waddanka soo horumariyaan leh dhinaca kalena goobtaasi oo dad badani ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay garaad maxamuud dool oo ku hadlaya magaca odayaasha wuxuuna salaan
soo dhaweeyneed kadib ka codsaday qurbojoogta inay ka joojiyaan mucaawinadii ay siin jireen kooxaha nabadiidka marka ay ku laabtaan dalalka qurbaha ay ka kala yimaadeen oo ay ka markhaati kacaan xaaladaha dhabta ee horumarineed ee ay dhaayo hoggaamiyeyaashooda ku soo arkeen. Waxaa sidoo kale halkaasi iyadna ka hadashay gabadh ku hadlaysay magaca qurbojoogta, waxaana hadalkeeda ka mid ahaa: waxaan u maleynayaa inuu naga yahay xaqiiqa, nagana go-an yahay. Runtii waxyaalo aad u badan oo aanan filaynin baan indhahay ku aragnay. Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi uu gudoomiyaha gobolkani Jigjiga Mudane Mawlid Haayir ku guddoonsiiyey qurbojoogta furaha horumarka iyo maalgelinta deegaanka.